بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم داود يا الكون السود وهذا وركن دمبلك وركن قطب وركن نات كدا وند وانت انا وحكم من نقونا يا وقدم بنتي محاسب وين رئيس الوزراء حمزة عبد برا وكبير راه راح واحد يهري يسيده كلا حسن شيخ محمود كجس السعودية مجلة مقدسه قدم يها برلما كان أول الجي هل كان يان حق يدن كجسه قد بندورنا رنتا يكش قيان عبد ولي جاس يسيده عمر عبد الرشيد الهان عمر عمر كان دون تقبل نيسا مد كم إذا xubnaha ugu saamaynta badan <imitation> dalalka reer galbeedka waxaan idiin soo gudbin doonaa casuumaadda ay diiday iyo sidoo kale tilaabada ay qaaday waa kuma shaqsiga hor istaagay in ciidanka milateriga somalilan laga sifeeyo gobolka sool isla markaana beesha caalamku ay baaris dhaba gasho halkan ayaan idinkugu haynaa shaqsigaas oo la ogaaday halka uu ka qaabilsan yahay shaqada villas soomaaliya iyo sidoo kale cidda u xilsaaratay intaba beesha cali gareedna maanta waxa ay wareejisay taageero ballaaran oo loogu talagalay in lagu howlgeliyo cutubyada ciidankadib uxireynta a c c ee ka howlgalaya gobolada sool ama a c c ee xilligan ay ku sugan yihiin maamulka khaatuma wararka ugu dambeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa colaadaha ka jira agaasi iyo sidoo kale walwelka badan ee soo kordhay markan wuqaalka shier garey qeybta hoosan aragtidada nogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka aannu ku bilownay sida xogtaba aad ku daawanayseen wararkeenna ra-isuwasaare xamse cabdi barre ayaa ku biiray shirka balse qaybta dambe wararkeena aan ku gudagalnay iminka dhinaca sool iyo sanaag waxaa soo ifbaxayaa shakhsiga hortaagan in ciidamada somalilan laga saaro deganada e c c islamarkaana la ogolaado baaris madax bannaan oo dabagal ku samaysa sida ay wuxu dhaceen xasuuqa ka dhacay aaggaas mid dambiye dagaal loo aqoonsan karo inuu yahay iyo sidoo kale inuu yahay xasuu u baahan in lagula xisaabtamo oo kaliya shakhsiyaadka ka dambeeyey oo uunan ahayn wax si ula kacaw dhacay iyadoo weliba arintaasi ay tahay mid aynan dhinacyadu sinaba kaga maarmi karin arinkeeda waxaa la ogaaday ergey gaar ah oo ka tirsan xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu arintaasi ka dambeeyo islamarkaana uu hor taagan yahay tilaaba walba oo loo qaadi lahaa dhinaca gobolkaasi inuu helo sugnaan iyo sidoo kale cadaalaad sida ay sheegeen saraakiil yes, yes, ka tirsan s c oo dabagal ku sameeya arintaani iyo siyaasiyiin intaba waxaa jira shaqhsi si gaar ah arintaasi u hortaagan islamarkaana albaab iyo oodba u noqday in beesha caalamku ay ka gudbi weydo dhammaan tilaabo walba oo arintaasi xaggeeda loo qaadi lahaa isla markaana lagu guulaysan lahaa in baarisa dhabaad lagu sameeyo arinkaasi iyo xasuuqa ka dhacay magaalada laasacanood welina socda sida ay eedeynta u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kasoo jeeda gobolada sc cabdikariin xuseen guuleed oo ah ergega gaarka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arimaha dowladda federaalka iyo somalilan ayaa ka mid ah ayaa waxa uu yahay shaksiga sida gaarka u hor istaagay in ciidankaasi laga saaro aaggaasi o sidoo kalena ay beesha caalamku si dhabah oo taxadar la ay u dabagasho sida ay wax u dhiceen waxaana la xaqiijiyey in sariacaad lagu gudbiyey indhaha beesha caalamka islamarkaana la tusay in aynan shaqaaqadu ahayn mid ku salaysan qabaa'il iyo sidoo kale ay tahay mid huwan arrimo siyaasadeed iyo deegaan una baahan in si hoose loo dhexgalo waxaa arrintaasi ay noqonaysaa haddii ay jirto mid cawaaqib xooggan abuureysa islamarkaana aa dembi caalami ah oo la galay maadaama duqeymaha loo adeegsaday ama lagu qaaday dadka shacabka ah lagu burburiyey gobaha dantagood isbitaalada gobaha waxbarashada qixinta bulshada iyo ku-xodgudubka xaquuqul insaanka ayaa waxay ka mid yihiin arimaha horseedi karaa in la qaado tillaabooyin cadaaladeed iyadoo weliba arrintaasi dunida kale looga fadhiyo in ay kula xisaabtanto shakhsiyaadka aan awoodda loolahayn markane swalbaba ha ahaatee dhinaca dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale cabdikariin xuseen guuled midkoodna weli kama hadlin xaaladanay kasoo korortay islamarkaana ku aadan needeymaha ballaaran ee lagu soo ogay dhinaca kale haddii aanu eegnana waxaa soo efbaxaya een ilhaan cumar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mareykanka ayaa waxay ku gacan sayrtay in ay goobjoog noqoto fadhiga guud ee lagu dhegeysanayo hadaljeedinta madaxweynaha xukuumadda tal aviv kaasoo ka hadlaya dhowr arrimood oo muhiima islamarkaana quseeya xaalada guud ee dunida xiriirka mareykanka iyo sidoo kale israel iyo arrimo kale iyadoo weliba arintaasi uu doonayey in uu hortago golaha ilhan ayaa ku gacan sayrtay in ay ka mid noqoto dhegeystayaasha khudbadda مدحوينها إسرائيل يدو وليبا كوت المانتي إن أي بنانكا كجوغي دونتو إنتا أي جوجان شخصيات كاسية يدو وليبا كاقع رايسين رينتا لحريرتا لولكا أي مغالوين كالدوان أو غسا كاترسن يقوبا كلا أي كميديهين حاسوغ يدو كدعي زيري يأي مالكا لأي وحاي سيدو كلا إن أينا نجوب جو كرنو قندو ننرخن تاسي وحاي كوسو آده ساتي لابدن الوقتي حساسي أسلامر كانو هوراي أيو ديدي دي in ay ka qayb gasho dhegeysiga xafladda lagu dhegeysanayay ra-yisal wasaaraha dalka w dalka hindiya narandra modi kaasoo jeedinayay khudbadu kaga hadlaya arrimo kala duwan oo lagu soo hadal qaadayay marxaladda taagan ee dunida iyo sidoo kale xiriirka mareykanka iyo hindiya waxayna ku eedeysa in xukuumaddiisu ay meelfog ka taagan tahay xaquuqul insaanka islamarkaana xadgudubyo ka dhana ay dhacaan waxaana arintan ay noqonaysaa weji cusub oo ay la soo baxday siyaasadda ilhan cumar oo maraykanku uu laga yaabo in u aqoonsado in ay tahay xagjir dhinaca kale haddii aan eegnano ra-isul wasaare xamse cabdi barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa maanta ku biiray shirka madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale xasan sheekh maxamuud kaga socday magaalada muqdisho dood adag oo miiska la soo saaray shilay ayaa dhigtay in shirka madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaruhu inay ku dhan yihiin iyo sidoo kale madaxda dowladdu ay tahay doodaas oo ka timid dhinaca xasan cali kheyre iyo sidoo kale madaxdii hore ee ay ka mid ka yihiin ra-iisal wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaaki iyo cabdiweli maxamed cali gaas kuwaas oo sheegay in muhiim ay tahay in la helo matalaadda dhabta ah ee ku aadan arimaha shirkan looga hadlayo maadaama golaha xukuumaddu uu yahay midka iskala fulinta iyo sidoo kale jihaynta arrimaha guud ee marxaladaha ka jira dalka maadaama lasoo hadal qaadayo dencafinta doorashooyinka ammaanka qaranka iyo sidoo kale wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee wadanka dhammaan shaqooyinkaasi waxaay kuga hoos istaagaya re-iusaare xamse cabdi bare taas ayaana keentay in dib looga gurto islamarkaana madaxweynaha lagu wargeliyo inuu ballaariyo casuumaaddiisa oo shirka ay ku soo biiraan ra-iisal wasaare xamse iyo sidoo kale guddoonka golayaasha baarlamaanka waxaana taasi ay noqotay mid soo jiidatay saaxiibo kala duwan maadaama dad badan ay u arkeen in shaqadii ra-iisal wasaaraha madaxweynuhu tunka saartay islamarkaana uu la cararay isagoo weliba la hortegay siyaasiyiin uu doonayo in ay ka caawiyaan sidii rabshad la-aan uu xilka usii hayn lahaa muddada cusub ee u kororsaday waxaana shirkanay hor yaallaa ajendayaal muhiima oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalk iyo siyaasiyiintu ay isla qiraan habka iyo qorshaha lagu wajahayo xaaladda dalka ka jirta iyadoo weliba lasoo hadal qaadayo arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid ka yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale dinacafinta ammaanka wadanka iyadoo weliba sidoo kale lasoo hadal qaadayo ama uu miiska saaran yahaaba isbedelka lagu sameynayo dastuurka dalka ee la xiriira mmuddo kordhinta ay dowladdu halkaa ka raadinayso militariga somalilan ayaa weli sii wada cadaadiska iyo sidoo kale duqeymaha ay ka wadaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada lascaanood iyo agaga ku hareereysan iyadoo halkaassi lagu garaacayo hubka culus oo si darandoorria loola dhacayo magaalada iyo degaanada ku hareereysan si arintaasi loo soo afjiro isla markaana xal waar loogu helo duqeynta laascanood waxaa sii laba jibaarmaya gurmadka dhaqaale iyo sidoo kale midka maaliyadeed ee ay bixinayaan beelaha dege gobolka kuwaasuu doonaya in ay guul gaaraan xoguga s c ee ku sugan magaalada laascanood ee gobolka sool islamarkaana dagaalka kala soo horjeeda somalilan waxaa xogihii ugu dambeeyaan no helna ay xaqiijinayaan in gurmadyadu ay iska soo daba dhacayaan beesha cali garaad ayaana warajisay gurmad dhaqaale oo xoola a islamarkaan ay ugu tala gashay xogogai sc in ay saad ka sii dhigtaan muddada ay ku jiraan xaalada dagaal ee ka jirtay jidda hore ee dagaalka laascanood waxaana ay beeshu sheegtay in ay laba jibaari doonto gurmadyadeeda islamarkaana ay doonayso inay nafiya maalba ay u hurto sidii ay u sameyn lahayd geed gaaban iyo geed dheerba in loo koro xoreynta gobolka sool iyo in gacanta sc uu si rasmi ugu dhaco dhaqaaqyada colaadda ayaa sii laba jibaarmaya balse waxaa jira habab iyo qorshayaal ay kaga dhex adeeganayaan arintaasi shakhsiyaad doonaya in ay noqdaan kuwo miisaan ku yeesha dhinaca somalilan waana shakhsiyaad ka soo jeeday s s kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey qaarkood ay goosteen islamarkaana ay iska xaadiriyeen hargeysa si muuse biixi ay ugu beerjileecsadaan inay yihiin dad awood leh isla markaana samayn kara dhaqdhaqaaq ay maamulkiisa kaga soo horjeedaan kugulana xisaabtami doonaan hab kasta iyo qaab walba oo arrinta gobolkaasi qusaysa xogaha aan helnay sidoo kale waxay intaa ku sii darayaan in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadkaaan la dhaarin iyo sidoo kale kuwa kale ee dhumaalaysiga ku jira isla markaana ka soo jeeda degaanada sc kuwaa la doonayo in tillaabo laga qaado haddii aynan xilka wareejin ama aynan ka dhex bixinin howlaha basaasnimo muqaalka shier gare oo laigsaar qeyb toosan aragtiyada nagu reebo ku xidhno wararka dhambaalka wararka nabadgeliy